shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyay arrimo badan oo la xiriira xoolaha iyo dhoofinta. wasiirka ayaa sharaxay qaabka ay u dhoofiyaan xoolaha iyo dawladaha sida gaarka ah oo la macaamilaan dhoofinta. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Wa salaamantiin bahda saxaafadda. Waxaan maanta isku yeeray inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno horumarka dhanka dhoofka xoolaha oo ah waajibaadka wasaaradda xanaanada xoolaha. Sida la wada ogsoon yahay dadka Soomaaliyeed boqolkiiba 80 waa xoolo dhaqato. dhaqaalaha dalkan waxa uu ku tiirsan yahay boqolkiiba 40 waa xoolaha. sidaas darteed ayaa wasaaradda waajib ku tahay gaarsiinta bulshada dhammaan adeegyada caafimaadka xoolaha, kobcinta wax soo saarka xoolaha, hagaajinta iyo abuuridda suuqyo ganacsi oo xoolaha dalka loo iibgeeyo. wadamada hadda aan xoolaha u dhoofino waxaa ka mid ah dalka Masar oo aan wasaarad ahaan 2 jeer shir muhiim ah la qaadanay wasaaradda dhigeena ah si aan u joogteeno una wanaajino xiriirka ganacsi xoolaha ee labada dal. sanadkii 2017 dalka Masar waxaan u dhoofinay 10,000 neef oo lo ah. dalka Cumaan isna waxaa naga dhaxeeya xiriir ganacsi oo wanaagsan. bisha Oktoobar ee sanadkan ayaan shir kula balansanahay madaxda wasaaradda dhigeena ah ee dalkaas. shirkaasi oo aan rajo weyn ka qabno inaan ku soo kordhino tirada hadda ay naga qaataan oo xoolaha ah. 2017 waxaan u dhoofinay dalka Cumaan xoolo gaaraya 30,402 neef oo lo ah. dalka Yemen waxaan u dhoofinay sanadkii 2017 4,637 neef oo lo ah. dalka Qatar waxaan u dhoofinay 1,200 neef oo lo ah. hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay wasiirka uu ku sugnaa qaybo badan oo kamid ah dalalka caalamka, halkaas oo kaga hadlayay dhigiisa wasiirada sidii xoolaha dalka Soomaaliya ee u dhoofsan lahaayeen isla markaasna ay dawladda wax badan uga faa'iidi lahayd. Cabdikariin Shadane, warbaahinta Jubbaland, Muqdisho.